مر هدي موسى مر يوم مانتا عالم عدس عالمي أنا سارن إن أنا تكون تخينوي قدرت كود هذا شر صحافة كان مانتا حنو هنا حر وين الله بقضب إراده قضب كود وحفرينو دريا تتكا هرتي هل كان كم كشرة فرنتا سوحوي حاودي والله كان حاودي والله كان شدسنا إننا نقربتها تاس وقضب غضب كلابات موسى بن دويتو وحوش ريم دحية وينتي سعد موسى يعد كل دويتة كحر ريد وحوري سومالي دي عالم كي كلابا وين هايستا تقال كينا وين وقات كاضي محاية لا تلوي دي وكارياش يهوبك علوس دقال كي عيدا مدي وقبنا أبوها لك أم بحي حلي لاس عانود وكسعون يا أبابول دقال كي أقوينا أو كدنا إذا مدى سومالي لان إيه كسوغان أغاق كالدوان إيه دولايت كاللاس عانود قد بدا سي كوو كلا يدكو داوان دون تابرهم جوريت كينا داو دي يال إنتانو قد قلين فافا إنتا قد بدا سي فلان مغال كاللايك تابو ونا سي شارقره ساحب دادا كالدوان إيه كوغوي لي براها بولشدا نغو صبير داو دي ديت هامركي كوغوري سياد صبو غطة جنالكا سياد مرولي بالكان كلاسا وطوركي وقدم بيي دالكا يدبادا حوغا حساسية اي ورر حقيق دا كو سليسن وررقا كي ايماني يا اسسي قاتوما ايا كو سوورم ايا ان بوهو اللي قرنويد كأنب بحان كارياشا دقالكا يسيدو كالهوبكا علوس وان هوري لو اركواسي او يسيدو كالي قيب كيهين عيدمدي اقوبرنا يسيدو كالي سراكيل سرسره كواسي وكو جهان مغالد اللاس عانو دي حرونتا وقبل كالسول مغالد بوهود لي تانجيادة دقالكا يسيدو كالي كاريال آنو هوري قيب اقول نقون دقالكا علوس عيدة مدى اسيسي كولجران عيدة مدى مامول كالسومالي لان ايا هالكاسي كالرقان صدي وحانا قبي اهام با اسبدالي جويغا مغالد بوهود لي تاسي او مرقورة اسكوب بدشي gawaarida dagaalka ee culus iyo sidoo kale kaariyaasha iyo ciidamadii ugu badnaa ee ku labisan hubka culus ee dagaalka kuwaasi oo sida la sheegay qayb ka noqonaya abaabul dagaalkii ugu xoogana oo ka soconaya magaalada Las Anod ee xarunta gobolka Sool abaabul kan dagaal ayaa loogu magacdaray wajiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah ciidamada maamulka Soomaaliland kaasi oo xilligan si weyn uga soconaya magaalada Las Anod saadi la soo dhaafay sidoo kale waxa gaaray ciidamo ka kala yimid deegaanka kala duwan iyo sidoo kale hubka culus waxana hubka halkaas soo gaaray kamida beelo kamida SSC oo sidoo kale la soo dagay hubka culus ee dagaalka waxana la arkay suugag aan horey loo arag iyo sidoo kale hub kale oo magaalada ku soo qulqulaya kaariyashan iyo hubkan culus ee dagaalka ayaa magaalada Las Anod soo gaaray saacadaha la soo dhaafay waxana sidoo kale magaaladaasi ku sugan saraakiil sarsare oo xilligan halkaasi ka wada dhadhaqaaqyo xoogan iyo abaabul dagaalkii ugu xoogganaa waxana la filayaa in ciidamada SSC maalmaha soo aadan ay dagaalkii ugu xoogganaa ku qaadi doonaan xerada Goojacade iyo sidoo kale aagaga kala duwan halkaasi oo qorsho u yahay in goobo hor la ila wareegaan ciidamada SSC mid kamid ah saraakiisha sarsare ee ciidamada SSC ayaa ka warbixiyay ujeedada abaabulkan dagaal ee ugu xoogan iyo sidoo kale dhadhaqaaqyada xilligan halkaasi ka soconaya isagoo sheegay in magaalada Las Anod lagu diyaariyay istaraatiijiyad dagaalkii ugu weynaa ee la doonayo in markaan lagu qaado goobaha kala duwan ee ciidamada Soomaaliland halkaasi kaga sugan yihiin waxana soo gaaray halkaasi gaadiid dagaal ciidamadii ugu badnaa iyo saraakiil sarsare kuwaasi oo hoggaamin doona istaraatiijiyadan halkaasi lagu soo gabagabeeyay waxay xog ay ku soo kordhaa xaaladaha aagaga kala duwan ee dowladka magaalada Las Anod iyo xogtii ugu dambeysay waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinada xigeen halkan ku baahino dhanka kale tan madaxweynaha hore ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay inay socdaan qorshe lagu fashilinayo guulaha reer Hiiraan ay ka gaareen dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab qoraal uu bartiisa Twitter-ka ku soo daabacay madaxweynaha hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ku sheegay in colaad laga dhex abuurayo beelaha Abgaal iyo Xawaadle si Al-Shabaab loo siiyo fursad ay kaga faa'iideystaan colaadan
شباب كي وان كغاات كاني فرمها دقالكا سيكستبا تي حد ايال لا اسكودايا ان دب لوغو سو عليو فرمها دقالكا دقالكا لغدح حورين ايا بيلا حوالي ايا ابقال ايا اه اسكودايجي اوغودن بيي اي ارنتان كو ادن ايو يري مدحويني هوري اي هيرشبل محمد عبد واري ايا اوغو باقي مامولكا هيرشبل اي هوغانكا دولادا فدرالكا سوماليا ان اي جوجيان ارنتان اي كوودان إن مدح اللي إسكو قلي بيلاها كلاه أبقال يسيدو كلاه حوادلي محمد عبدو وارا إياش إغي إن إي أرنتان ودان مسوليين سرسري أو كميدا مامول كاهير شبالي يسيدو كلا دولادا دحاية فدرالكا كواسي أو علاد كلا حرين إيا بيلاها كلا دوان هادل كميدا حويني هوري إيهير شبالي إيا كوسو بيغمي إيادو مورن كلا حتاقين يهي قبل كهيران إيو دحاية إيهير شبالي إيا قدومي هوري قبل كهيران علي جيتي كاسي او كل واقعي مامول لغو مقعبي هيران استيد تلافك ايا سيحوغ استيد كدي مركي مدحوينها مامول كاهير شبالة علي قود لاو او شاقي ان اي قاديان تلاب كرنا عدي كهر تمادا مامول كاهير شبالة ارنتان او كنتي ان علي جيتي او قوان علوس قاتو تاسي او كدقان ان مامول كمدح بناني هير شبالة او كل واقعي كاسي او مقع دري هيران استيد استغان او مدحوين كيهي كوهد على شباب او كفا ايدي سنه سقلافية دا سياسة دي كجرو قبل كهيران هيا اسكو دي سينا يدوبو قبصدان ديگان دي اي كقبصدان ايدا مدى ديبو حرين تباش حوال لي او كلاوريغي ديگان اي دقموين كلادوان او كوهد كتل نيسي مدى سنة بدنا دقال توصح ايا قردوي كقرحي اقبري اسل ايقا قوش عدي halkaas oo saacadihii la soo dhaafay ay dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeday ka wadeen ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC iyo ciidamada naflacariga ah ee SNM ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa dhaqdhaqaaqyadoodu waxa ay u muuqdeen in si toos ah ay u saameeyeen guud ahaanba difaacyadii nidaamka naflacariga ah ee SNM kadib markii sahanka ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC oo watay laba gaari oo nooca dagaalka ah ay saaka barqnimadii gacanta ku dhigeen shan dhalinyaro ah oo kasoo goostay gudaha saldhigga goojcada isla markaana raadinayay meel ay naftooda ku badbaadiyaan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa waxa ay si toos ah gacanta ugu soo dhigeen dhalinyaradan waxaana dhalinyaradan si toos ah wax looga weydiinayay tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadayaan iyo sidoo kale sababta keentay in ay ka soo goostaan gudaha saldhigga goojcada waxaa loo dhaadhiciyay jeelka magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool shantan dhalinyarada ah afar ka mid ah ayaa ka soo jeeday jifada Habar Jeclo halka midna uu ahaa garxajis waa markii ugu horeeyay ee waayadii la soo dhaafay inta go'doonka goojcada uu ku jiray banaanka laga qabto qof ka soo jeeda beesha garxajis dhalinyaradan waxay sheegeen in si walba ay ugu dhibaatoodeen gudaha saldhigga goojcada isla markaana aysan ahaan jirin ciidamo oo aysan gelin dhaqamada ciidamada waxay sidoo kale sheegeen in marka la fiiriyo dagaaladii dhacay ay si weyn ugu hoobteen sidoo kalena meesha ay ka saareen wax walba oo la xiriira in ay ka sii mid ahaadaan ciidamada naflacaariga ah ee SNM dhalinyaradan Habar Jeclo waxay sheegeen in niyad-jabkii ugu xoogaraa uu ka jiro gudaha goojcada isla markaana saraakiishii ugu badnaa oo saldhigga goojcada ku sugnaa isla markaana ahaa Habar Jeclo ay baabi'een waxay sidoo kale sheegeen saraakiisha Habar Awal in aysan u baabi'in sida kuwa Habar Jeclo haddana waxa ay xaqiijiyeen inuu jiro isfaham waa dhinacyada soo kala gaaray iyo sidoo kale culays toos ah oo dhinacyada dul hoganaya muddo bil ka badan oo ay go'doon ku jireen isla markaana dhibaateysnaayeen ayay sheegeen in dagaalada iyo madaficda ay si toos ah ugu soo daadanayeen isla markaana mar walba ay naftooda ku aaminayeen oo kaliya boolaha iyo sidoo kale gudadka waxayna sheegeen in muddadaas dheer si toos ah ay dhinacyadan uga qayb qaadanayeen ama u qaateen go'aanka ah in gali ahaanba ay meesha ka saaraan wax walba oo la xiriira tallaabooyinka iyo dhaqamadooda kala duwan isla markaana waxay si toos ah u qorsheeyeen in ay waajib tahay in ay qaataan tallaabooyinka wax ku oolka nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaa dhalinyaradiisu ay baaba'ayaan ciidamadiisu dhimanayaan caruurtiisu dhibaatoonayaan saraakiishiina midba maalin la aasaya
arinta ugu culus ee soo gaartay waxay tahay in dhamaan basaraakiisha ku sugnaa gudaha gooj cad midba maalin uu dhimanayo dhawrka xabo ku hartayna ay dhamaantood geeri isku diyaariyeen sidoo kale waxa kale oo mar kale ku noqday naflacaari ama dhibaato ku noqday muuse biix iyo nidaamkiisa in tababarihii guud ee ciidamada SNM ee carruurta shaqo qaran tababari jiray uu si toos ah ugu geeriyooday gudaha saldhigga gooj cad markii dambana la sheegay in Nairobi uu ku geeriyooday balse ilaa iyo xilligan la joogo lama sheegin Nairobi meel looga aasay ama meel Nairobi looga soo qaaday oo Hargeysa looga aasay taas oo bannaanka soo dhigaysa fadeexada iyo ceebta nidaamkan SNM uu dul hoganayo iyo sidoo kale dhibaatooyinka kala duwan ee gudaha ka taagan arintan ayaana waxay u muuqataa inay tahay arrin saameynteeda leh iyo sidoo kale xaalad aan waxba laga qaban karin marka la fiiriyo culaysyada kala duwan iyo caqabadaha gaarka ah ee ay wajahayaan nidaamka naflacaariga ah ee SNM tababarihii hore iyadoo aan loogeyn meel uu Jaani Cabdi dhigay meel lagu aasay iyo meel meydkiisa salaad loogu tukaday toona oo kaliya la arkay tacsida nuux taani uu soo dhigay baraha bulshada ayaa haddana waxaa si toos ah u geeriyooday una dhintay ku xigeenkiisii oo ahaa ninkii tababara ku xigeenka ahaa ninkan tababara ku xigeenka ayaa waxa uu si toos ah u soo kixiyay ciidamo dhalinyaro ah oo uu muddo leelinayay isla markaana dhowr iyo toban bari uu ku ceyrceyrinayay aagga magaalada Hargeysa waxaana ugu dambeyn uu u soo kaxeeyay dhankaas iyo goojacde oo ayay isku helaniye inta u dhaxaysa iyo goori ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC wax dhinta wax dhaawacmay iyo wax farxadkoodu aynaba gala ayay noqdeen waxaana halkaas lagu dilay tiliya ku xigeenkii ama tababara ku xigeenkii guud ee ciidamada naflacaariga ah ee SNM taas oo mar walba rajada sii tirtay in tababara ku xigeenkii ciidamada naflacaariga ee SNM lagu dilo inta u dhaxaysa oog iyo yagoori oo uu gudbi waayo gudaha saldhigga goojacde in ciidamadiisii uu watay ee dhalinyarada ahaa ee la soo carbiyey ee yaryarka ahaa ee dagaal waxba ka garanayn oo hub siduu yahay aan garanayn ay noqdaan wax dhintay iyo wax dhaawacmaahi waxay sidoo kale diraysay fariimo kala duwan dhalinyarada weli ku sugan aagga caynaba ee firxadka ku tagay waxay u dirtay fariin ah inaysan marnaba niyadooda gelin in holaca ay arkaan in kuwii kale ay ku gubanayaan oo ku go'doonsan yihiin ay faraha geliyaan waxaana ilaa iyo hadda ay diidan yihiin xitaa inay xerihii ku laabtaan nin walbana waxa uu doonayaa in siduu guriga hooyadiis ku aadi lahaa uu qorsheeyo kuna aado walow culays badan la saarayo laguna qasbayo in nidaamkan naflacaariga ah ee SNM ay qayb ka sii ahaadaan haddana arintaas ayaa aad ugu culus weyna diidan yihiin sidoo kale waxay fariin u dirtay ciidamadan dhalinyarada ah ee ku go'doonsan gudaha saldhigga goojacde fariinta dhalinyaradan ku go'doonsan gudaha saldhigga goojacde ay u dirtay waxa ay tahay in aysan marnaba jirin wax dambe oo ay isku haleeyaan iyo sidoo kale wax dambe oo ay ku sii taamaan ama ku sii tashtaan marka la fiiriyo xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan iyo sidoo kale culaysyada kala duwan ee dul hoganaya waxaana dhalinyaradan arintan ay si toos ugu sheegaysaa in aysan marnaba ku sirmin in ay isku haleeyaan ciidamada naflacaariga ah ee SNM taasoo bannaanka keenaysa isla markaana muujinaysa fashilka xoog leh ee nidaamkan dul hoganaya iyo sidoo kale jabka dhinacyada kala duwan iyo niyad jabka soo gaaray fariin kale waxay u dirtay dhankaas iyo Muuse Biix Cabdi hogaamiyaha maamulka SNM fariinta Muuse Biix ay u dirtay ayaana waxay tahay in aysan marnaba isku haleyn isaga iyo xubnaha nidaamkiisu carruurtan yaryar ee ay u dirayaan aagga deegaanada SSC iyo sidoo kale kuwa ku go'doonsan gudaha saldhigga goojacde isku day walba iyo tilaabo walba oo la qaado ayaana waxaa si cad loogu sheegay inay tahay mid aysan waxba ka qaban karin isla markaana aan ahayn sidii loogu talagalay nidaamkan naflacaariga ah ee SNM si walba ayaa looga awoodbatay dagaalka ayaana hadda waxa uu si toos ah uga socdaa aagga bari ee saldhigga goojacde taas oo ka dhigan in nidaamkan SNM si weyn looga awoodbatay sarkaal ka tirsan xaq u dirirka ayaa xaqiijiyay in dagaalku hadda uu si toos ah u socdo sarkaalku waxa uu sheegay in uusan xaqiijin karin dagaalkan iyo jawiga uu qaadan karo waxa uu sa sheegay taas bedelkeeda
إن وارك إن دجال كان سيدا دجال الذي هراك له ووقت قهدان كرا ونكو استاي كرا أو كليا إن أسكو بدأو بعده يعني إني سو كنت بندونا وارك رسمي جاه دجال كان هلك حال كذن بيو يسيدو كلا جو أنا ذكر الدوين إيه نحيد الدول هجرية.